sabtan qaybta farsamadii iyo wixii lagu jarjaray qaybtaas qaybta hadalka iyo waxduubista. agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdi Kooshin oo uu weheliyo madaxa hoggaanka warisgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle dhexe Cabdullaahi Xuseen Dhuxlow ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta ay ku howlgasho warbaahinta codka ciidamada qalabka sida waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta codka ciidamada qalabka sida soo dhaweynta kadib waxay kormeer ku sameeyeen mas'uuliyiinta qaybaha kala duwan ee ay ku shaqeyso warbaahinta ciidamada. agaasimaha warbaahinta codka ciidamada qalabka sida mudane Maxamed Muuse Maxamed ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyay qaabka ay u shaqeyso warbaahinta iyo shaqada wanaagsan oo ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. madaxa hoggaanka warisgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle dhexe Cabdullaahi Xuseen Dhuxlow oo hadalka qaatay ayaa ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay hayaan shaqaalaha idaacadda codka ciidamada qalabka sida mar walibana ay muujiyaan dulqaad adkaysi iyo dhiiranaan si horumarkan ka sii wanaagsan ay u sameeyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu mar waliba garab taagnaan doono. agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo gabagabada hadalka qaatay ayaa marka hore ka mahadceliyey sida wanaagsan ee soo dhaweynta loogu sameeyey wuxuuna shaqaalaha kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan shaqada wanaagsan oo ay u hayaan dalka iyo dadka. wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab taagan yihiin xilli walba. dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga madaxa hoggaanka warisgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ayaa kulan gaar ah kula qaatay xafiiskiisa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Professor Cismaan Abuukar Dube waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqaynta ee ka dhaxeeya labada wasaaradood taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. ugu dambeyn wuxuu wasiir Dube ku ammaanay shaqaalaha warbaahinta codka ciidamada qalabka sida wanaagsan oo ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, Muqdisho.